بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلان تيحي سلاق يار تانا دقي سليسا ايكو سو دوادا وراركا تلفشن كا هوقانشي وافر ايه طبان كا بشا چولا اي سناد دلبادا كون ايه كوي اللباطن كا قدبادا ان ادين كوها ايه وراركا نمانتنا واحا كميدا قد ديگا ديبو هشيسين تا يكا سعودة دولت قبل ديدا دلكا ومانتا قاري مقالة دا قربهار ايه حرون تا قبل كا قدو ارور كا هوين كا ايه سومالي لان او سيكولو لو عم باري ايه فال كوفس ايه دل اه او كدا عاي مقالة دا هرقيس اللا قونا لكا عاي قبر دا لن يرا دولت دا سومالي ايه او كا عصتي دولت دا كونفور افريكا اينا الاليسو نفط ايه هانتدا موادنين تا سومالي ايه كودا غندل كاس قدوان كبارلمان كبنتلان ودفاعي حيروسات كموران كدليي ادوانا يانسحيين وسيرو كاترسان حكومة دا رئيس الوزارة روبلة او ويرار افكا هايسكو قاضي ورورك الشباب او غفصدي ديگان بدان او كاترسان كونفورتا قبل كمدوك قدبادا سيكوا كلايان دين كوهيا ورارك تلفشيكو غانشي اي مانتا gudagal ee gudiga dib u heshiisiinta ee ka socda afarta dowlad goboleed oo aysan ku jirin Jubaland ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Garbahaaray ee xarunta gobolka Garbahaaray gobolka Gedo waxaana gudigaas oo ah gudiga dib u heshiisiinta oo mar si horeysay magacaabay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si weyn ugu soo dhaweeyay magaalada Garbahaaray gudoomiyaha gobolka Gedo iyo gudoomiyaha degmada Garbahaaray gudigaas ayaa isla maantaba waxay bilaabeen la tashiyo la xiriira sidii dib u heshiisiin loo sameyn lahaa isla markaana magaalada Garbahaaray ay u marti gelin lahayd doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda halkaas gudiga ayaa waxay booqdeen guriga ugaaska ee halkaas ku yaala oo ay ugaaska shir kula leeyihiin waxaa la filayaa in gudigu ay soo gudbiyaan afar xubnood oo laba u sharaxantahay gudoomiyaha Garbahaaray labana u sharaxantahay ku xigeenkiisa si ay ra'iisul wasaaraha u gudbiyaan kadibna loogu gudbiyo madaxweynaha Jubaland oo labo ka soo xulan doona magaalada Garbahaaray ayaa ubu u ahayd muddaba khilaafka doorashooyinka ee dalka Soomaaliya waxaana la filayaa in arrintaas xal loo helo ururka haweenka ee Soomaaliland ayaa maanta shir ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay si kulul u cambaareeyeen gabadh dhalinyaro ah oo inta la kufsaday haddana la dilay magaalada Hargeysa taliska booliska ee Soomaaliland ayaa waxa uu xaqiijiyay in gabadhaas oo asbuuc ka hor dhimatay la kufsaday lana dilay laba nin oo bas ku shaqeysanayay ayaa la sheegay in gabadhaas oo ka mid ahay rakaa baskooda la socday balse gabadhu ay baska kaliged ku soo hartay kadibna ay meel banaan inta la tageen gabadha kufsadeen kadibna ay bir madaxa uga garaaceen taasoo halkaas ku dhimatay falkaan ayaa si weyn waxa uga naxay dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed nimankii falkaas geysay ayaa gacanta lagu hayaa lana filayaa in dhowaan maxkamad la horgeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana war ay soo saartay waxa ay kula hadashay dowladda Koonfur Afrika iyadoo ka codsatay in nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaas ku dhaqan la ilaaliyo muddo dheer ba waxa dalka Koonfur Afrika ka jiray in dadka Soomaalida ay dukaamadooda la boobo naftoodana la dilo balse rabshadihii 4-6 maalmood ee la soo dhaafay ka dhacay dalka Koonfur Afrika oo ay ku dhinteen 72 qof ayaa la sheegay in halkaas ay 4 Soomaali ah ku dhinteen qaar kale la dhaawacay qaarna lala yahay mideeda kale waxaa la boobay baa la yiri 80% dukaamadii ay dadka Soomaalida lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ku xustay abaalkii ay ka filayeen dalka Koonfur Afrika oo muddo dheer ay dowladda Soomaaliya ay jiri jirtay ay ku taageeri jirtay sidii ay xorriyad u qaadan lahaayeen dalka Koonfur Afrika oo muddo dheer uu ka jiray gumeysi ama midab kala toor ayaa midab takoor ayaa xorriyadiisa helay 1994 gudoonka baarlamaanka ee Puntland ayaa waxa uu difaacay xeer hoosaadkii muranka dhaliyay ee dhawaan ay baarlamaanku ansixiyeen war qoraal ah oo uu soo saaray gudoonka baarlamaanka Puntland ayaa waxa si kulul loogu beeniyay hadal uu sheegay xubin ka tirsan baarlamaanka Puntland oo la yiraahdo Cabdiraxmaan Kulul kaasoo ahaa in xeer hoosaadka ay ku jiraan xildhibaanada baarlamaanka Puntland ee waqtigu ka dhamaada ama dib loo dooran waayo in ay yeelanayaan mushaar bille ah oo joogto ah arintaas waxaa beeniyay gudoonka baarlamaanka Puntland oo sheegay in xeer horey u jiray oo 2013 la ansixiyay oo sheegayay in xildhibaanada la soo dooran waayo la siiyo 12 bilood oo ah mushaarkoodii oo sagoontin ah wax ka badan aysan xeerkan cusub ku jirin
heerka cusub ayaa waxaa muran weyn ka dhaxdhaliyay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxaana magaalada Garoowe ka socda mooshinno arintaas la xiriira madaxweyne Dani ayaa ku cadaadinaya maxkamadda sare ee Puntland inay talaabo ka qaado baarlamaanka taas oo baarlamaanku ay ugu hanjabeen maxkamadda sare inay mooshinka keeni doonaan hadii arrimaha baarlamaanka ay faraha la soo gasho dad badan ayaa waxay qabaan in arintan ay ku dhamaan doonto halkii ay ku dhamaan jirtay oo ah in gudoomiyaha xilka laga qaado ururka Al-Shabaabna waxa uu qabsaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug deegaanada ururku uu qabsaday ayaa la sheegay inay aad ugu dhow yihiin magaalada Hobyo magaalada Wasil oo horay ururka Al-Shabaab ay u weerareen dad badan ay ku dileen ayaa la sheegay haatan in ay ku hareereysan yihiin ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa isku dayay inay deegaanadaas difaacaan deegaanada Puntland waxaa la sheegay inay ka taagan tahay arrin ay dadku aad u la yaabeen oo ah in aad loo ugaarsanayo duurjoogta halkaas ku dhaqan duurjoogta la yiraahdo sagaarada ayaa la arkay iyadoo boqolaal ka mid ah la soo dilay kadibna inta bac weyn la googlay lagu safay laguna iibinayo $5 iyadoo sawirada arintaas laga qaaday in ay baraha bulshada qabsadeen wasiirka duurjoogta ee maamulka Puntland ayaa falkaas aad u cambaareeyay waxa uuna sheegay in kuwa arintaas ka dambeeya tallaabo laga qaadi doono dhowr qof ayaa la sheegay in falkaas loo xiray Ra'iisul Wasaaraha dawladda Itoobiya Abiy Axmed oo maanta ka hadlayay magaalada Addis Ababa gaar ahaan qoraal uu soo dhigay barse Twitter-ka ayuu wuxuu ku hanjabay inay tallaabo military ka qaadi doonaan ururka TPLF oo uu horey Ra'iisul Wasaaruhu Xabad Joojin ugu soo bandhigay waxaa la sheegay in ururka TPLF ay xabad joojintaas diideen ayna dagaalo waaweyn ka sameynayaan koonfurta gobolka Tigray halkaas oo dagaal xoogan ku dhexmarayo ciidamada gobolka Amhaarada iyo jamhada TPLF Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inuu guluf kale oo ballaaran ku qaadi doono Tigrayga haddii ay joojin waayaan dagaalada ay ka wadaan galbeedka iyo koonfurta gobolka Tigray wararkii telefishinka Gaashana akhyaaray maanta waa naga intaas ee intaan dib u kulmi doono nabadgelyo Hadda mudanne matta